KNN. kusoo dhawaada xubinta maanta kale maxaa dunida ka dhacay wa maalinta laada taariikhduna waa 28 bisha December sanadka 2022 waa maalinta 362 ee sanadka waxana sanadka ka harsan 3 cisho oo kaliya hadii Allaah uu dal raali ka noqdo dhacdooyinka maanta kale dunida ka dhacayna waxa kamida maanta kale sanadkii 1938 Faransiiska ayaa ciidamo dheeraad ah oo watay 2 markab oo nooca dagaalka u soo diray dhulka Soomaaliyeed oo haystay ee hadda dalka Djibouti la yiraahdo maanta kale sanadkii 2006 maxkamadda Islaamka ayaa si buuxda uga baxay magaalada Muqdisho kadib markay ciidamadii huwanta ahaa ku soo dhawaadeen magaalada Muqdisho ay ka soo gudbeen degmooyinka Afgooye iyo Balcad qolobada Shabeelle ka kala tirsan maalintaas mas'uuliyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha xilligaas Cali Maxamed Geeda ayaa diyaarada nooca qumaatiga u kaca oo uu ka soo raacay magaalada Baydhabo ku tagay degmada Afgooye maanta kale sanadkii 2019 qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay isgoyska X-Control Afgooye oo xilligaas aad u saxmad badnaa ayaa sababay dhimashada qiyaastii 100 ruux oo dhammaantood rayid ahaa maanta kale sanadkii 1936 hoggaamiyihii xilligaas ee dalka Talyaaniga Benito Mussolini ayaa diyaarado dagaal u diray dalka Spain si uu u taageero hoggaamiyihii waagaas Spain qabsaday ee Francisco Franco Oranjeri maanta kale sanadkii 1948 Ra'iisul wasaaraha xilligaas ee Masar Nograshi Baja ayaa la toogtay waxana dilkiisa ka dambeeyay ururka Ikhwaanul Muslimiinka ugu dambeeyna dhageystayaal maanta kale sanadkii 1968 diyaaradaha dagaalka Yuhuuda ayaa weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Beirut ee caasimada dalka Lubnaan waxana weerarka maalintaas ku burburay 13 diyaaradood oo garoonka yaalay waata dhageystayaal gudaan xubinti maanta kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta aan dib idin ku celiyo barnaamijka kulanka KNN Ibrahim Diini Faarax oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena